Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kulanti wacano wanaagsan walaalayaal. Maanta waxaan jecelahay inaan muuqaalkan idinku soo gudbiyo saddex dhaqan oo beddelay noloshaydii. Waan ku kalsoonahay haddii saddexdaa dhaqan aad ku dhaqantid adigu in noloshaada isbeddel weyn aad ku arkaysid. Haddaba ila daawada saddexdaa dhaqan iyo waxa ay yihiin. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا ليال كلنتي وعنو بناكسن مرلا بعد سيدا أدلو وذا سعوتان آدمها نولوشيسو ونولو الحديدان أما وقتي ييسان عمريقا إيا وقتي قونا ويسعونا يانو ما استاقيان هدي آد آدقو ميل تاقن تهي أو آند إسبدل سمينين ساعدن ما تاقنان ايسا ايسا عدو ويسعون ايسا امريكا اقونا ووسعون ايا وحان دون ايان انكو شاقو صد حاري موت او ان انوغو سمييي نولاش ايدان اسبدل فيا عن ان كاقا اركي اديقانا ان دون ايان انكو لوداقو ارنت كوباد قر اركتيدا كوغو صور داعدا اما فكرد ادهشيد ساعد ادهشيد waxaa dhacda in badan marka aynu meelaha marayno in aragtii kugu soo dhacdo aad isleedahay malaha hadii aad aragtidan ku dhaqantid waxan hadii aad samaysid malaha horumar baad samayn kartaa laakiin inaad maskaxdaada ku haysid baa suuragal ah hadhowna ay noqoto wax aad ilowday oo xitaa aana dib u soo xasuusan karayn war wixii markii aad maskaxdaada ku haysay muxuu ahaa aanad xasuusan karin waa inaad leedahay markaa notes aad ku qortid markasta aragtida kugu soo dhacda taa kaliya ma aha waxa laga yaabaa in aad daawatid barnaamij in aad YouTube-ka ka daawatid muuqaal in aad Facebook ka daawatid in cid hadlaysa aad aragti hadalkeeda kala soo baxdid qoro oo qodobayso taasi waxay kuu saamaxaysaa noloshaada inaad wax badan horumar ka samaysid waxay kuu saamaxaysaa in aad noqotid qof ka faa'iidaysta aragtida aadamaha iyo waxyaabaha ay maskaxdiisu keenaan ama maskaxdiisa markuu soo miiro waxa ka soo baxa ka faa'iidaysta inta aanan arrinta labaad u gudbin bal waxaad sawirataa haddii aad leedahay awood bini aadamka kugu hareereysan ama dunida jooga ee aad isleedahay nolosha horumar bay ka gaadheen ama khibrad badan bay leeyihiin haddii aad haysatid awood yacni super power ah oo maskaxdooda inta aad ku dhex gashid aad kala soo bixi kartid wax kasta oo faa'iido leh oo aad maskaxdaada gelin kartid waxaa hubaala haddii aad awooddaa leedahay in sanawaad badan iyo waqti fara badan iyo dadaal badan oo ay ku bixiyeen iyagu inay wax bartaan in ay wax baadhaan inay casharo diyaariyaan inay habeenno u soo jeedaan inaad adigu si fudud u heli lahayd maadaama awooddaasi aanay jirin waxa aan doonayaa inaan ku tilmaamo qodobka labaad oo ah waxaa jira in aad akhrisid ama aad isbartid fanka la yidhaahdo wax akhriska baro ama bar baro ama bar waxa aan ula jeedaa maalin kasta marka aad soo kacdid waa inaad isweydiisaa maanta cilmi cusub ama khibrad cusub ama skill cusub ma faa'iiday maxaa kuu soo kordhay waana inaad isweydiisaa maxaad cid kale u gudbisay oo aad wax tartay diinteena suuban waxa aynoo tilmaantay qofka dadka ugu qiimaha badani in uu yahay qofka wax tara axabu annaasi ila allaahi anfacuhum linnaas dadka waxa uu ilaahay ugu jecel yahay dadka wax tara aqoon u gudbiya khibradooda kor u soo qaada dhaqaale ahaan wax u tara waxtar u sameeya xaggii qur-aankana waynu garanaynaa xadiidka aynu wada xafidsannahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama qur-aanka qofka wax dadka bara ama isagu barta ayaa ugu khayr badan dadka idan maalin kasta isku day inaad waxuun baratid
walaga yaabaa inay kugu adag tahay waqtigaaga marka aad eegtid goob waxbarasho inaad tagtid, laakiin cilmigii wuu fudud yahay. Baraha bulshadu cilmi badan baa ku jira, laakiin wax badan oo maala yacniya ayaa ku jira. Marka aad eegtid trendingka ama waxyaabaha ugu daawashada badan YouTube-ka, waxaa laga yaabaa inay yihiin gameska iyo waxyaabaha la ciyaaro. Waxaa laga yaabaa in aad arkaysid ilmo yar oo wax macno leh haba yaraatee aan ka hadlayn, ama qof gurigiisii iyo noloshiisa siduu u nool yahay iyo sariirta uu markaa dhigtay iyo siduu guriga u kilin gareeyo in ay malaayiin qof ku xidhan tahay. Laakiin dhanka kale waxaa jira pages ama channel-o cilmi badan aad ka faa'iidi kartid, noloshaada wax waxtaraya aad ka heli kartid. Maalin kasta isku day inaad cilmiga ka qaadatid, qoratid, noloshaadana aad ku apply garaysid ama aad ku tatbiiqisid. Marka ama waxbaro ama cid waxbar, ha noqon qof aan waxba laga faa'iidin isaguna aan faa'iidin. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, yaree oo soo koob la socoshada wararka. Dabahan, faa'iido aad u badan oo ku jirta ma jirto in aan wararka oo dhan aan maalin kasta la socdo. Dad badan baa waxay u galaan baraha bulshada iyo internetka iyo maanta maxaa la yidhi, maanta maxaa dhacay, warkii ugu dambeeyey muxuu yahay, waqti badan siiya. Iska yaree. Inta aad isticmaalka baraha bulshada yareyn kartidna yaree, waayo inta aad yareysid macnaheedu waxa weeye wax faa'iido leh ayaad gelinaysaa waqtigaaga kale. Aniga baraha bulshadu waxa iga qaadan jireen waqti badan. Alxamdulillah, iminka waxa aan ka dhigay 20 daqiiqo ilaa saacad in ay maalintii iga qaataan. Welina waxaan ku jiraa sidii aan u sii yarayn lahaa. Saasay tahay marka aan soo galo waxaan jecelahay mar aan wax faafinayo, qoraal dadka u faa'iideynayo qorayo, ama video aan ummadda u soo gelinayo inaan inta badan soo galo. Isku day inaad markaa baraha bulshada waqtiga aad ku qaadatidna aad yareysid saddexda arrimood haddii aad samaysid. Inaad qortid aragtida kugu soo dhacda, ama aragtida aad cid kale ka faa'iiday, ama fikir kale oo aad ka heshay cid kale oo hadlaysa, inaad qortid, isku dayid inaad horumarka adigu aad ku dhaqaaqdid. Labo, in aad dadka ama waxbartid faa'iideyso ama cid u faa'iidee. Waxbaro ama adigu waxbar. Iyo qodobka saddexaad oo ah in aad yareysid waxyaabaha waqtigaagu uu kaaga lumayo oo baraha bulshada iyo wararka iyo wixii la mid ah. Saddexda arrimood haddii aad samaysid, isbeddel fiican oo nololeed ayaan ku rajaynayaa. Inta aynu muuqaalka ku-xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.